قدوميها كان بينك حسبي وطني محمد محمود عود هيرت او وهلي يحدبان عبد الرحمن احمد اسماعيل يحبنا كترسن قرب جوقت دغانك قلبيد كدغمد العير غابو اي حسبي وطني ايا كرمر وعد غلينا كوسو غالا بخيه دغاندا حيس رقص دبقدود محبوق قوب ما فافود يطيحا او دمانتد بهوسي مد دغمد حيس وحنا مركه وفتيده حسبي وطني اي غارين دغانداسي اي بلشده كو دقه منتقداسي لا قاتي يو كلما كو جهان دردغلينتا hawlaha xisbiga wadani iyagoo dadweynaha deegaanadaasina ku wacdigeliyay inay u diyaar garoobaan doorashada fudud ee nagu soo haysa iyagoona dadka deegaanka ku wacdigeliyay inay codkooda siiyaan xisbiga isbeddel doonka wadani ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro inta ka bacdi deegaanka dayaxa ama deegaanka dayaxa waa meel aad u qadiimiya waa meel aqoon lagu yaqaan waa meel facweyn haddana wad arkaysan dayaxa ka muuqda muddo 8 sano ayuu xisbiga kulmiye haystay wadanka wax allaaliye wuxuu qabtay ma jirto hay'ad ba hay'ad la yaa SDF oo wadanka horumarinta hay'ad horumarinta ee wadanka oo dhan wuxuu qaybisay 5% ba ugu dartay gobolka Sanaag oo dhan 5% ga waxa kamid ahaa iskuulka dayaxa ilaa iyo maanta waa qabyo wax allaaliye wuxuu dhameystiran yahay iyo waxaan facayaa toona ma jirto run ahaantii xisbiga wadani wuxuu idin ballan qaadaya inuu idin dhameystiro iskuulka inuu idin sameeyo MCH inuu idin sameeyo meel xanaanada hooyada iyo dhalaanka lagu xanaaneeyo inuu idin sameeyo waxyaabo badan oo kaabayaasha arrimaha bulshada ah jiidaha aynu garanayno hadaynu nahay wax allaale wuxuu u qabtay mu jirin maantana wuxuu doonayaa inuu yiraahdo intii aan horena waxba idin maan qaban toddobada sano ee soo socotana waxba idin qaban maayo ina doorta warmiyeyna qabata marka waxa weeye xisbigan buug bay samaysteen nin waliba buug buu soo samaystay buugaas uu ku soo qortay barnaamijkiisa siyaasadeed buugtaasna waanu idin dhiibi doonaa maxay ahay toy waxa ku qoran xisbi waliba wuxuu ka qabanaya deegaanka ka kulmiye wax allaale wax yar MCH meeshii xanaanada hooyadu inuu guma qorra kaayagana waxaan kanaanu idin wadnana waxa ku qoran wadada isku soo xidhaysa ilaa halkan waa kakow MCH kiiba ku qoran iskuulaha ku qoran waxa ku qoran mashaariic fara badan xisbiyada waxaan u aasaasnay ama u sameysnay inaan ku gaarno dan siyaasadeed laakiin xisbiyadii waa laga kaxay wixii loo aasaasay wixii waxa laga dhigay qabiil ayuu waxa lagu wanaagay reer hebel hadda tahay waxaad ku go'daa xisbi hebel taasina macno ma sameynayso qofku hayfta uu yahay hadduu diido dee qof isaayo noqonaya laakiin xisbi hadduu ka tago waa in la yahay reerka ka tagta miya noqonaysa marka xisbigan waa fadhiid buu noqday kulmiya guushina xagana uu janjeerda lixda gobol ee Soomaaliland imika afar gobol waxa uu hoggaaminayaa xisbigan isbeddel doonka wadani marka insha Allah ta'ala waxa la rabaa guusha inaad ka hadin waa in taageertaan ayaa loo baahan yahay beri baa gal farfarisan jiray iyo wixii aan la idin ku sheekayn waxa weeye 7 sano dawladda aad dhisnayd mar hadaydan subax la kulmin mar hadaydan galab la kulmin mar hadaanay wax qabadkii idin ku soo celin inaad dib u doorataan wardan imey idin ku jirtaa gabdhaha maxay haytay reer maaxeed ee halka jooga dhulka mashaariic ba maraysa aduun oo dhan ba soconaya hay'ada kobcinaya dumarka ba jira miya idin yimaadeen hablayaha miya aragteen wajiyadan idin hortaagan waa wajiyadu ku cusub baan u maleynayaa ma haddii idin ku soo noqon jiray idin la sheegan jiray idin leeyihiin anagu waxaan leenahay waa in la tashanayna waa idin ku soo noqonayna